السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاسكلا فيكتوريا سيمبر خاخان يا شيخ. سيف يعني دقيست ولا على يالو ولا على يالو وعجيب ميديا لي يو وريا ياشي انتي بوحي نخذين بختي عنا حاران عنا وحال يري وحي حن مراقو وصوت داخل عبد المالك عردون برتو وحي لتا يساخ بحكية يا بريو وحكلية انبانتا تتكع يا بيو وانا مكا بريو نسي هنقري قول عبد المالك عردون وحو عادي مقدشو انو صوفيري يو سنقوب عيبكو ماتشو وما عادي انو سنقوب صوفيري وحو عادي انو سنقوب كو كلو ماستو وكو قرابتو ومقدشو بتاقو ولعك الراتسيو دولة دا مقدشو مركا وحو يري اوركي وحو كدري islaantii madaxweynuhu wuxuu ku daray ururka kaalmeey kuwan marka waxaan nii sheegayaa waa lacag doon midda ugu horeysa waxa weeyaan marwadu madaxweynaha xoolaheedu sadaqa ma galaan xoolaheedu waa xaaraan waa xoolihii shacabka xaaraan sadaqa ma naqdo cabdilmalik cordoon weligay ma filayn inuu muqdisho lacag raadsanayo uu ku tuugsanayo masaakiin sidii n g o oo kale taa waxa weeyaan waa wax aad iyo aad meel ka dhaca marka waxaan odhan lahaa reer soomaalilana u badan waxaa ururkaa sadaqa iyo wax walba siiyo ee dibadda weliba joogo kanadi meel walba joogo ogaada khaakhaan faysantira la toa vocha leda anigu wixii xunaan arku waa soo sheegay ninkii fiican waa ka soo hadlay markuu dadka masaakiinta ka hadlayay wuu ku tuugsanayay oo waa ka soo hadlay waxaa yidhi ninkaa hala gargaaray burco ku dhibaataysa maanta waa u jeediin wuxuu aaday muqdisho ninkii muqdisho taga ee villa soomaaliya gala wuxuu galay bakhti iyo xaaraan iyo qurun buu galay waa cadow ninkaa waxa weeyaan mujtamacu khatar ku yahay ninkaa maaha wariye ninkaa waa nin shaqaysanaya waa nin shaqaysanaya inan yar guursaday waa bedifiil waa nin shaqaysanayo dacaayad ku shaqaysanayo anigu lacag ma doonayo lacag ma qaato muqdisho ma socdo waxna kama doonayo ilaa ay dhallinyarada qabsanayaan muqdisho bedelayaan marka cabdilmalik oldoon si fiican u fiiriyo siduu wejigii u madow yahay waa xaaraantaa u qaadanaya weeyaan wejigii wuxuu u madow yahay u nuurin waa xaaraanta u qaadanaya waa nin bakhti ah ninkaa maaha marneh in la soo dhoweeyo reer soomaalilanaan la hadlaya saa u dhantiin shilin haddaad ku dartiin ururka xaaraan waa dembiya naga soo gaaray waa urur dacaayad baayaq ah ee isfaarinay haddiiba ururka ay ku jirto marwadii madaxweynaha hiliblaha ah xafiise maxamuud oo shacabka soomaali muqdisho ku baahan dhiiggooda lacag ka samaysay ee diiselka leh ee dekadda leh ee agoontii guratay ee masaakiinta guratay ee dhoolatusku lagu wado cabdilmalik coldoon maahane cabdilmalik lacag doon weeyaan cabdilmalik lacag doon weeyaan lacag madoobaatay buu raadinayaa xunoo qurna marka ogaada cabdilmalik coldoon sooma dhaweynayo mar dambe sooma qaaday cabdilmalik coldoon waa nin xaaraana bakhtiga cunay maal yatiim cunay shilinka islaantaa wadato yataamada soomaaliya ku dhammaaday qarax ku dhammaaday lacagtooda weyn cabdilmalik cordoon xaaraan buu soo aruuriyaa u doonayaa inuu masaakiinta ugu qaraabo xaaraantaada meeshaa rabtid la tag ilaah baa kaa jaahisinayo ma tihid nin wanaagsan marba haddaad tihi ururka waxaan ku soo daray marwadii madaxweynaha iyo kan iyo bublistaal raadinay sadaqada layskuma faanayo hadday wax bixiso si sira u bixin leh nin shaqaysanayaa tahay ninkii muqdisho qabta ee reer soomaalilana waa nin shaqaysanaya anu arkay waxaan u arkay caloosii u shaqaystay waxaan inabu baayo kula soo dagaalay raggaa kula soo dagaalay xaggay ka soo dhargeen wax ka soo waayeen halkii ku soo noqday haskala victoria sembarka qayas bakhti weeyaan shilin ay leedahay islaanta dadkaa masaakiintaa siinina waa maal yataam ninkii soo aruuriyo iyo ninkii qaataba jahannamuu gelaya naar fii batuunihim ilaahiyi xoolo yataamo ma doonayo somalilan way isku filan tahay somalilan iyadaa sadaqa siiso meel meedaba ilaa muqdisho haskala victoria sembarka qayas macsalaama